xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa habeenimadii xalay ahayd waxa uu munaasabad soo dhaweyne u qabtay taageerayaal tiro badan oo kasoo digirugtay xisbiga mucaaradka ah ee waddani. Munaasabaddani oo lagu qabtay hotel maka almukarama ee degmada tagwajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka jamhuuriyadda somalilan axmed yaasiin sheekh cali ayaanle iyo mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Hadalladii halkaasi laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa xisbiga wadani xubnihii ugu dambeeya ugu firfircoonaa garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka intuba inay albaabada usoo laabeen una jacaha soo baxay taasaaaaasaabtii ugu dambeysana caawa waxaan fadhinaa oo saxadeed ku jirnaa inaynu caawa xafladeedii soo digirashada aynu hayno ayaa farxad weyn maanta waa caawa dhowr cisho ay noo haray guusha kuliya guusha kuliya waa guusha somalilan dhammaanteed waa masiirkeeni waxaan dhifanayaa maalinta xodbixinta sidii aa codkii ku midayn lahaydeen oo ugu codayn lahaydeen dadka kuliya inawada beeqaysa islaamba inawada beeqaysa walaalina inawada beeqaysa isinta islaamba inawada beeqaysa markaa inuu inagu hogaamiyo kii isaga dhisayay iyo kii dhibayay ba inuu usinaada ka doonina warbadantaasaa wajaare soo gaaraysa boora ma gaaraysa laascaano gaaraysa laakiinse kursiyuhu kursigaa ku fadhiya intayna kuxeesa dhaafi maayo ummaddii kalena way baabaysa de inu dabku marka inay hormaday ina dhexabsiin soo daa taa kuma dhisayno cadaaladaasaa ku dhisaynaa ka doonaynaa taa haduu iyo qaafo waa kaga warbarinaa ku noqo waa cilmi maxamed jaamac fugaan arabka xorta star t v magaalada tagwajaale.